بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن وحن بلاب الدونا عشر كين اللبات عتب كاللبات عتب كالحاد الجبرة مادة حسابتها فصل كسديات إن عشر كين اللبات ما أنت وحن كون برا الدونا هدو إلى هذا سولفين سيمولتينيوس إكويشنز إن نحلنا ومحاي سيمولتينيوس إكويشنز إسلاق وذا تشرو إن نحلنا إن وحن إن إسلاق وذا تشرو حلنت هذا وحن سي براندونا وما حقابك الله حاليو اه لمركو elimination method يا لابا اه substitution method ان مركا كدب لابا عام براندونا كدب ان شاء الله تعالى وحان ان اسكو دينا exercise كا ان حدبا عشر كان مركو لما ده ارضي قم حالوغا باهين هايو ان كو حالوغا باهين self simultaneous equation by elimination ارضي انو حاليو simultaneous equation سو استعمالي elimination method لابا حالوغا باهين هاي self and simultaneous equation by substitution in a substitution ku xaliya isagoo isticmaalaya in asoo xalinaya in simultaneous equations in ugu dambeyn waa maxay inuu interest in ardayga muujiyo asagoo ku bedeli kara ama manipulation uu ku sameyn karo algebraic equations in ashirka anaga marka aan gudaha u galno in simultaneous equation hadaba simultaneous equation waa maxay marka koowaad waa inaan isweydiino simultaneous equations are two equations with two variables simultaneous erga simultaneous waxa laga wada waxa wada socda ama wada jiro en marka simultaneous equation waa maxay waa two equations with two variables waa two equation ole two variables waa equationadii aan soo arkayney en laakiin markaan waa maxay way wada jiraan laba laba ay wada socdaan en okay they can be solved marka waan xalin karnaa marka isla ayda wada jiro anagoo isticmaaleyna an elimination method ama substitution method ama graphical method saddex daas qaab baan ku xalin karnaa in elimination method kan ka bilaawno horta elimination method waa maxay in the elimination method waxa sameyn kartaa ama addition ama subtraction si aad u hesho in one of the variables marka kadibna waa maxay in sidoo kale in goorma sameyn kartaa addition ama subtraction ana markii waa maxay ay coefficients ama variables ka ay yihiin ku opposite waxa sameeyneysa opposite marka laga hadlo waa maxay mid markay plus tahay midna ay minus tahay markaas oo kale waxa sameeyn kartaa addition baad ku isticmaalaysa en marka kale to waa maxay markay yihiin kuwa equal oo isku mid equal waxa laga ama minus ay wada yihiin ama ay plus wada yihiin waxaad isticmaalaysa en subtraction example kan fiirina marka example ka koowaad waa maxay solve the following simultaneous equation by elimination method waxaa lagu yiri solve gray and simultaneous equations ka labada equation simultaneous equations kaas adigoo isticmaalaya elimination method hadaba elimination method soo isticmaalayna mar example keenna koowaad anagu ku bilaabayna labada equation oo lagu siiyay waa x plus y equal 10 x plus y equals 10 equation keenna koowaad waa taa equation ku xigtana waa maxay waa x minus y equal 6 hadaba elimination method si aan ugu xalino in labadan equation waxaan fiirinaynaa marka koowaad coefficients kooda ma yihiin kuwa isku mid hay x oo kale waxay haystaa coefficients isku mid waa maxay coefficient tiga x meeshan waa 1 coefficient tiga x intan waa 1 marka kadib waxaan dhigi karnaa in tan waan xalin karnaa haye sign-ka ay wataan intana positive way xaggana waa positive sidoo kale markay isku sign yihiin waxaad isticmaalaysaa subtraction method subtraction ayaan u adeegsan karnaa marka equation-ka waa kala jarinaa mar aan kala jarno x minus x waa maxay waa 0 halka 0 waa kasoo baxay okay plus y minus minus y y minus minus y maxaa noqonaysa minus iyo minus way isku dhacaan plus bay noqonayaan y minus y plus y bay noqonay marka y plus y na waa 2y equals 10 minus 6 10 minus 6 waa meeqa waa 4 marka hadda halkaa waxaa noogu soo baxay 2y equals 4 2y equals 4 to get the value of y maxaa sameynaysaa divide both sides by 2 intana you divide by 2 intana waxaa sameynaysaa divide by 2 2 cancels with 2 maxaa ku soo aray halkaa y y equals hay 4 divided by 2 waa maxay waa 2 qiimihi y waa xalna marka qiimihi y marka heshay sidoo kale x baa raadinaysa marka x si aad u hesho x waxaad
qiimaha way in 2 baad ku bedelaysa qiimaha way labada equation midkood ina soo qaadato in waxaan soo qaadanayna labada equation in tan kor ma soo qaadanayna oo ah x plus y equals 10 then maxaa sameeyneysa both 2 in place of y marka 2 da baa waxaad ku bedelaysa in y da baa iska saarina marka maadaama y qiimaheeda aan aqaano 2 baan ku bedelina waxa la mid tahay 10 marka hadar si aad x meesha ugu soo reebto waxaad sameeyneysa 2 dan ba xagga iska marinay 2 waxaad sameeyneysa xagga isaga wareeji xagga markaad u wareejinaysana iska ilaali halkan plus way hadar marka equal sign xagga ka marta waxay noqonaysaa minus marka halkan waxa soo baxay x equals ila 2 waan ka qaadnay meesha 10 2 di xagga imaado marka 10 2 da xagga imaado plus way hadar marka xagga imaado waxay noqonaysaa minus sa 10 minus 2 waa meeqa x waxay la mid tahay 8 haddaba marka saas baan ku xalinay example-ka x qiimaheeda waa naqaan oo waa 8 wayna qiimaheeda waa 8 haddaad hadaba qaado labada qiimo oo 8 iyo 2 ood gelisa halkan isla egtaa waxay noqonaysaa mid run ah haye soo qaad 2 iyo 8 8 plus 2 waa 10 sidoo kale inta keen 8 minus 2 waa 6 haddaba sidaas aad ku ogaan marka inaad example-ka uu yahay mid run ah jawaabaha aad hesho haye ka aan ka gudubna marka example-ka waan ka gudbina example-ka labaad oo xiga annagu isticmaalayna elimination-ka solve the following in simultaneous equation by elimination haddana isla labadaas haddana sidoo kale waxaan ku xalinaynaa elimination waxaad haystaa labada oo example-keena labaad waxaa haysataa halka waxaa ku haystaa waa maxay x plus 2y x plus 2y equals 10 waa equation-ka koowaad equation-ka labaadna waxaad haystaa 2x minus 3y 2x minus 3y equals 6 equation-keena labaadna taas baa haysa haddaba equation-kan marka elimination meeshan ma samayn kartaa elimination macnaheedu waa maxay one of the variable inaad meesha ka saarto laakiin ma samayn kartaa way hadda elimination goormeedna ka saari kartaa one of the variable meesha waa markay yihiin equal in value haddii halkan 2x baad ku haystaa xaggan x baad ku haystaa they are not equal y at hadda sidoo kale y maxay way 3y baa inta ku haystaa xaggan 2y marka waxaad ku force gareynaysaa labada equation ba inay noqdaan kuwa isleeg how just waxaad samaynaysaa in variable-ka aad meesha inaad ka saarta ratabaad doorani waxaan aniga dooranayaa oo kale x x markaad doorato coefficient of x oo equation 2 ba waxaad ku dhufanaysaa equation 3 equation 1 sidoo kalena coefficient of x in equation 1 ba waxaad ku dhufanaysaa equation 2 saas baad isu kala bedelay halkaa coefficient of x here waa 2 coefficient of x intana waa 1 saas baan ugu dhufanaynaa marka labada equation hay 2 times x waa 2x plus 2 times 4y equals 2 times 10 oo ah 20 equation 1 kaana qaabkaas bay isu beddeshay markaa laakiin equation 2 isma beddelayso oo 1 markii waxa lagu dhufto waa asal ma doorsho weyn markaas saas waxay ku noqonaysaa 2x minus 3y equals 6 haddaba marka midaan baa waxaan ku sameyn karnaa waa maxay elimination elimination si aad ugu sameysa haddana markaan addition baad isticmaalaysaa mise subtraction subtraction waxaad isticmaalayaan dhahna markay yihiin same labada variable same ama equal markay yihiin waxaa laga wadaa inay yihiin positive ama negative halkan hadda waa positive which means waxaan isticmaalayaa subtraction waan kala jaray labada equation 2x minus 2x waa 0 halkaa marka waxaa haystaa 4y minus 3y minus iyo minus markay isku dhacaan plus bay noqonaysaa marka waxaa waa 4y plus 3y oo ah 7y equals 20 minus 6 20 minus 6 waa 14 marka haddeer waxaan haysanaa 7y equals 14 to get y waxaa sameynaysaa divide both sides by 7 intana 7 u qaybi xaggana 7 u qaybi 7 iyo 7 way isla baxeen maxaa kuu soo haray y equals 14 divided by 7 oo ah 2 y marka haddeer waxaa noo soo baxay 2
si aad marka x u hesho sidii oo kale unbaa samaynaysa aan x u helin x si aan u helna sidaas oo kale ayaa samaynaysa equation one baad qaadani oo ah x plus 2y equals 10 marka in place of y waa taqaan qiimihi y waxba soo celin y 2 geli marka y waxaad haystaa 2 samaan x plus 2 into bracket 2 equals 10 marka waxay noqonaysaa x plus 2 times 2 waa 4 equals 10 haye 4 si aad marka x halka ugu soo reebto waa maxay maxaa samaynaysaa 4 xagga iska mari 4 ayaan xagga marinaynaa marka x equals 4 waa plus hadder markay xagga marto maxay noqonaysaa minus minus 4 bay noqonaysaa so x qiimeed waa maxay waa 6 finish example kale baad sidaasan ku dhameynay hadaba hadda marka 2 iyo 6 qaad xagga geli inay run tahay ugu marka kadib example kaasi sax baa ugu shaqeysa way substitution method baan bilaabaynaa marka substitution method waa methodkiini labaad oon ku xallin karno waa maxay simultaneous equations isla egyada wada jiro si aad u xaliso marka isla eg wada jiro adigoo isticmaalaya substitution method waxaa kow lagaaga baahan yahay choose one of the equations and make one of its variable and subject of the formula waxaad dooranaysaa hal equation then waxaad ka dhigaysaa one of the variable subject of the formula waa stepka koowaad stepka labaad plug this back to the other equation marka variable-ka aad soo heshay qiimaha aad soo heshay baa waxaad ku plug gareynaysaa ama dhex gelinaysaa the other equation-ka kale equation 1 haddaad dooratay equation 2 aad aadaysaa markaas way marka kadib substituting for the chosen variable adigoo ku bedelaya chosen variable-kaagi expression-ka hadhow kuu soo baxay marka kadibna waa maxay waxaad solve garaynaysaa the other variable way example baan arkaynaa marka kan straight example baan arkaynaa examples ayaan arkaynaa example-ka koowaad baan bilaabaynaa example 1 ayaan arkaynaa example 1 waa maxay solve the following simultaneous equation by substitution method baa lagu yiri simultaneous equation ki waa ka waahaystaa waa equation 1 iyo equation 2 waa isla equation-nadi aan ku soo xallinay waa maxay elimination isla iyagaas maa rabnaa inaan substitution ku xallino bal inay noqoto waxa aan samaynayna wax runa aan fiirinayna haye equation-ku koowaad waa x plus y equals 10 that's equation 1 equation 2 waa x minus y equals 6 marka si aan ugu xallino labada equation qaabka substitution-ka waxaan samaynaynaa marka koowaad we choose one of these two variables one of these two equations ayaan dooranaynaa marka koowaad my case waxaan dooranayaa equation 1 equation 1 baa soo dooranaysaa marka x plus y equals 10 markaad doorato kadib waxaa lagu yiri make one of the variables subject of formula waa maxay midkood baad subject ka dhigaysaa mid baad xagga iska marinay ama inta waxaad kula soo haraysaa y ama waxaad kula soo haraysaa x aniga waxaan kula soo harayaa y x baa xagga iska marin halkan waxaa ku soo haray y y equals xagga x waa plus markay xagga martana minus bay noqonaysaa 10 minus x haddaba waan sameeyey marka waxaa ii soo baxay expression ah 10 minus x marka expression-kan waxaa la rabaa inaan ku bedesho ama aan substitute ku sameeyo in the other equation for the chosen variable variable-ka aan doortayna waa y soma marka xaggaa baan ku bedelan equation 2 baan aaday marka waxaan sameynayaa substitution baan sameynayaa substitute 10 minus x in y for equation-ka labaad marka maxaa soo baxay waa maxay x minus y equals 6 taas baan soo qaatay marka kadib waa maxay y booskeeda waxaan gelinayaa 10 minus x x minus into bracket 10 minus x equals 6 haddaba marka bracket-ka aan furna bracket-ka waa inaan furnaa bracket-ka si aad u furto minus-kaana waad ka taxadiraysaa waxay noqonaysaa x minus 10 xagga minus iyo minus baa isku dhacaya waxay noqonaysaa plus x
equals 6 marka kadib like terms together like terms ayaad isku aadinaysa 10 xagga iska mari x iyo x ni isku darso x x plus x waa meeqa waa 2x equals 10 xagga ayaad marisay maxay noqotay 6 plus 10 hadir waa minus x xagga markay martay waxay noqotay plus marka waxa ku soo haray waa maxay 2x 2x equals 16 2x waxa ku soo haray 16 ayay la mid tahay haye xagga aan soo aadna marka maxaa inta noo soo baxay 2x equals 16 2x equals 16 haddii ay ku soo baxday marka si aad x u hesho waxaad samaysaa divide here by 2 intana sidoo kale by 2 2 goes with 2 waxa ku soo haray x equals waxa ku soo haray by 2 1 by 2 8 x waxa haysana 8 si aad marka the value of y u hesho haddeer x baan soo bixinay x baan helnay qiimaha si aad u hesho y just go here tan soo qaad y equals 10 minus x laakiin markaan minus x ma dhaysido x value geed waa taqaana waa maxay waa 8 so y waxay la mid tahay marka 10 minus 8 10 minus 8 the answer is 2 marka tusaalaheenni horena x waxaan ku helnay 8 y-na waxaan ku helnay 2 la soo haddana sidoo kale ayaa noo soo baxay example kaasas baan ku xalinay anagoo isticmaalayna elimination method substitution method anagoo isticmaalayna example ka labaad and the last example keen labaad oo ugu dambeeyay baan hadeer gelinaa mar example ka sida aan hadda example ka u xalinay oo kale u baan just u xalinay markaana example 2 weekan for example 2 maxaa lagu yiri solve the following simultaneous equation and by substitution method equation ka lagu siinay waa x plus 2y equals 10 oo equation 1 iyo waxaa lagu siiyay sidoo kale 2x minus 3y equals 6 marka equation-kan si aad uga xaliso substitution method waxaad samaynaysaa marka koowaad waxaad dooranaysaa one of the two equation baad dooranaysaa markaad doorato kadib haye aan dooranay let's do it together x waxaan dooranayaa ani equation 1 x plus 2y equals 10 markaad doorato kadib waxaad samaynaysaa make one of the variable subject of formula subject of formula waxaa lagu wadaa inaad one variable xag ku reebto tan kalena xagga iska marisa for my case markaan waxaan iska marinayaa y baan xagga marin inta waxa igu soo haray x equals y waa positive markaan 2y waa positive xagga markay martay maxay noqonaysaa minus 2y waa la soo baxay marka expressionka markaan la soo baxay expressionkan baan qaadi in equation 2 baan gelin in place of x not in y markaan x ayaad la soo baxday markaa in place of x waxaad gelinaysaa 10 minus 2x haye aan soo qaatay equation ka labaad oo ah 2x minus 3y equals 6 marka kadib x qiimaheeda waxaad ku bedelaysaa expressionkaas haye x poskeeda waxaan ku bedelay 10 minus 2y minus 3y equals 6 haye aan furnay barka bracketkan let's open this bracket marka kuwaad let's open the bracket waa maxay 2 times 10 waa 20 minus 2 times and 2 times 2 waa negative 4y minus 3y equals 6 marka noo soo qaad xagan imaad waa maxay 20 minus 4y minus 3y equals 6 like terms together marka like terms together 20 xagga iska soo maray 20 iyo 6 way isleeyihiin sidoo kale labadaana way isleeyihiin negative 4y minus 3y equals 20 marka waa positive xagga markuu maro muxuu noqonayaa minus haye negative
4y minus 3y waxay noqonaysaa negative 7y equals 6 minus 20. 6 minus 20 waa maxay? Ayadana waa negative 14. Negative 14. Marka si aad y u hesho maxaa samaynaysaa? Divide here by negative 7. Intana sidoo kale divide by negative 7. Negative 7 iyo negative 7 way isla baxeen. Marka koowaad negative, negative buu la baxay. Marka kadib waa maxay? By 7-1 by 7-2. Marka y maxaa noo soo baxay? 2. Y qiimaheeda noo soo baxay waa 2. X ayaan la soo bixinaa marka. X si aad ula soo baxdo waa inaad halkan tagto. X si aad ula soo baxdo expressionka ama equationkaas baa soo qaadanaysa oo ah x equals 10 minus 2y. Hay x waxay la mid tahay marka 10 minus 2. Y waad haystaa qiimaha y waad haystaa markan waa 2. Waxaad leedahay 2 times 2. Marka x waxay la mid tahay 10 minus 2 times 2 oo 4 ah. Hay 10 minus 4 waa 6. Example-kaana sidaas baan ku xalin. Example 2 geeni anagoo isticmaalayna waa maxay substitution method. X casharka anaga halkaas buu ku egyahay. Marka waxaa laga rabaa arday ahaan casharka haddaad fahamtay inaad exercise-ka isku daydo su'aasha koowaad waxaad u adeegsanaysaa elimination method waa inaad xalisaa labada equation. Elimination method adigoo adeegsanaya baad xalinaysaa. Sidoo kale example-ka labaad labada equation adigoo adeegsanaya haddana isla substitution baad adeegsanaysaa kan waad xalinaysaa. Haddii aad labada xaliso waa maxay casharka waad fahamtay waaye. Maanta halkaas baan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.